shir u dhexeeya gudiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo loogu hadlayay sidii la isu waafaqi lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Aamina Maxamed Faarax, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Galmudug iyo gudoomiye ku xogeenka shaqaalaha rayidka ah ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa ugu horreyn tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waan rajaynayaa in aan uga hadli doono saddexda maalin oo isla joogna haddii Ilaahay idmo qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ee jooga. Wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha rayidkana aad ay muhiim noogu tahay. Horena way u jirtay inay sii jiri doonto waqti badanna aan wada qaadan doonana waan rajaynayaa insha Allah. Shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay. Sababtu ay tahay waxaan maanta ka koobannahay dhammaan gobolladii Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed oo shirka furay ayaa ka waramay ujeedka shirka. Waxa uuna sheegay in go'aano wax ku ool ah ka soo bixi doona shirka. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha taagan sida aan ugu gudbi lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada saddexda maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017 ilaa iyo 2018 oo kulanka sanadkan ugu dambeeyay aan ku galnay kulamo fogaan araga. Waxyaalaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadidoos waafaqsan oo shuruucda shaqaalaha rayidka dowladda ah see lagu heli karaa see mabaadi aan isku hor imaanayno ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jawhar.